أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك سبحانيمي أعلن سيدة ميديا وصبحانيمة تلادة خضبا حساسية ناسو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسية باشا وكاد الشي ملحويني وري صومالي شيخ شريف شيخ أحمد وهبك قاتي إذن عروسنا أجيذيي إسلا الشيخ شريف شيخ أحمد كلن بلاران أو أي مقالة مقدشة كويشين بيلها عبدالله عروني إيا نوغالة عروني أو كاترسن بيلوين تهارتي أبقال أو كسو جيدة الشيخ شريف شيخ أحمد أيا وحي كسو سارين ورمورتية كسابسن شركاسي بيلها أيا كو إذن يا شيخ شريف شيخ أحمد إنو علاد كدحورين أيو بيلها هارتي أبقال إساقا ودون أيا إن أو كدنايستو بيلها كونا قارو دنيه إساقار كاهي كلنكا أو أي كسو قيب غلين بيلها كوميدي سن عبدالله عروني إيا نوغال عروني أيا وعد كماري إن أيسان مرنبا أغلان دونين إن شيخ شريف شيخ أحمد كوراس تودا بارلبانكا أو كاتاريو إسلامار كاسين أو بوبو باشا أو شالي سو بندك تعدو ديدا عيدان أيا كو باقدي شروين اللي سو إيمان دونو كاس أو لغو قبان دونو دقمدا على الله كاسي أو قوان لغا غاري دونو مستقبل كالبدا بيلوت سيكا سواها آتي مدحويني هوري سوما علي شيخ شريف شيخ أحمد تونكي لغا قبايا يا بنانك إيمادي إسلامار كاسين أو حاوسو ديباي في اللا iminka waxa uu doonayaa kuraastii qabiiladiisa in uu boobo isla markaasina dad asiga uu wato oo hadhowna u gacan geliyo farmaajo uu ku soo bixiyo asa ahaatee beeshaasi ayaa gibi ahaan baciidamadeeda la soo baxday waxaadna ku martay in kuraastoodan la boobi doonin dhinaca kale faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug dagaalka ayaa waxa uu dhaxeeyaa ciidamada amaanka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsada waxyaabaha amaanka dowriga kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka xerada Kabiska ee degmadaasi isdirsaasaynta dhaxmartay labada dhinac ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii ciidamada amaanka Puntland ay gudaha u galeen goobta ay joogeen rag hubaysan waxaana sidaasi ku bilowday iska horimaadkaasi inta la xaqiijiyay waxa dagaalkani ku dhaawacmay ugu yaraan 5 qof oo ka tirsan dhinacyada israsaasiyay waxaana ay kala yihiin 3 askari iyo 2 kamid ah raggii ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya qoraalka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka mudug ee Puntland ayaa looga hadlay howlgaladaasi waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen 9 kamid ah raggii hubaysnaa ee la dagaalamay ciidamada Puntland booliska ayaa sidoo kale intaas ku daray in cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya uu la mid tahay kooxaha cadowga ah ee Puntland muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada amaanka ee Puntland ayaa xoojiyay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha burcadka ahi iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee halkaasi ugu talagalay in ay bulshada Soomaaliyeed ku sumeeyaan si kastaba ha ahaatee raggii ka ganacsanayay waxyaabahaasi maanka dooriya 9 kamid ayaa la soo qabtay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaan aad iyo aad u tiraa inay sanahay gabadheeda Saara Cali Maxamed kulmi oo loo geystay dib deegaanka Janaale aad ayay u dhibaysaa gabadheedu aad baa ugu soo dhibteeda in macalin darro lagu dilo waa ayaan darro waana iga dilay waxaan codsanayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha taliyaha ciidanka maxkamadaha waxay in ilaahay xaqeeda iyo soo dhacshay xaqeeda in lay soo dhacshaan doonayaa macalin darra laga baabashay dadka qofkii dhibtoota haddii dhib loogu sii daraa waa dhib xaqeeda uu soo baxayaa doonayaa maanta maalintaga sideedeeday dhimatay ilaa hadda refrigerator ugu jirtaa waa xaqala ma arkin inaan xaqda helo ayaan doonayaa aabaheeda lahay qof uga gambal maayo Saara Cali Maxamuud kulmiya la yiraa kursi wadareed loo geystay intay ka jilcadaan jilibka lagu haye waa baaray mareg iyo kursi labada wado la isu furay ayaa warbixin lagu siiyey stanba waxaan ka qaaday scan kursi wadareed isu furay labada makaan iyo mareg ayaa la iga sheegay mamutaysan anigu waa soo dhibtooday in dhib la igu sii daraahay waa ayaan daraday inta arrintaasi wax ka gasho madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ee madaxda ciidamada iyo madaxda maxkamadaha iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha deegaanka ay joogto waxaan ka doonayaa xaqeeda in la ii dhacsho in sheegayaa in la hayaa la ii sheegay qaybro ay baxsatay oo damaanad lagu daayay 9 la ii sheegay 5 xirana la yiri 5 xiran in la soo wareejiyo waa codsanayaa inta maqaarna dib loo keeno
من واحد دلاه الله ما ضمينته من واحد دلاه الله ما ضمينته من كضمين ترى واضعني مديس هذا وهذا كجار لو حدونا يا الحق يلا يلا عشان ده كاس أنا وضل بمجنين ضل بمجنين ما يقولش يا ما ضانا كذا بيد على بال يقول قصت نعرف فالكاس نقول قصتي أنت سكدي مدحوينا هذلك رئيس الوزراء هذلك سيدو كلاهت قدوميها محكمة عدامة قلب كسيدة شوتة أرن كان آت قصص النادام يهيف الك وحق يستير هج أيضا أين تهي أرن دم بآت وين مرك روح شخصي آت يا مرك ودم بقلا يا مرك وقلا إن أيضا بوليس كسر ماليات أمها هذه من تر كلا عقاب بدن تاكلنا حنون بدن تهي وها أنت سي سيدو كلاهت أن أتسي أن درينا تليها إذا ماذا بوليس كصومالية حجار ما دام رق فالكاس إيجيست إيهين رق بوليسة إن مركو أوه رئيسة رقاس غيبتو كحران سليقة جنالة إن يسوي قدبيو بدها مقالة مقتشة سيدو قدقسية حبدا سيدو كلاهت وحان آد مامور كوفر قلبات أوه رئيسة مدحبونا لفتقران مامور قبل كشبالة هوسي مملكة دقمة جمالة قدومية العدالة وحن آد يأد وقعد سنونا إن أيها الشئنا تاستينا عدالة وحوى البوحة وأصل لها عدالة جاي رأيك ودي أنا ومقان الشقاكم مقان يبري يرى أغانا إيه شيء قرق إيه ما أمول جرتي شقانكو جاي هنا يتري أي معنى أي كبير ديك ودي waaw ay haar walaalay gabadhan anay gurudan ii yeesaa cunug abaan oo yara ii joogtay ii yeesaa ii keen gabadheedana waay asay tirjidka go'an awreeray jidka go'an war gabadheedii ii sii hooy gabadheedii maxaa gurug u qtay iga wad walaalay warooyo maxaa wadadiyaa go'an wadadiyaa go'an waxay ii soo xagtay gabartay inay guranay geysa gabadhaas ee la shir qoolay ee si ba'an ii falxul ugu la dhaqaaqay ee maxaa sheegaysa si islaanimo aan loogu dhaqmin gabadheedii loogu dhaqmay labadooda waxaan ku dhashay labadooda makaana la isku furay ee jada ku taalo waxaan ku rafaadka adduunyada ee u galan gabadhan si loo urdi karo ma aha oo islaamnimada ku jirta ma aha qofku dumarka ay isku qala gabadhaada markii aan tan u hayaa sida la igu sheegay waxa la yiri inay ay xiranta lix qofood la deeyay la igu sheegay shan qofood hadda ay xiranta waxaan ka codsanayaa meedkayga ma duugay iyadoo la isoo gudbay shan tan qofood oo xiran la isoo gudbin gabadheeda inaana duugeyn in waxaan ka codsanayaa la isoo gudbiyo gabadheeda dadka saas yeele aan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan oo dhiig leh oo habar xanuunkooda dareemi kara in gabadheeda laga damqado taasaan ka codsanayaa kuwa maqan oo la daayo masaqmaasuq lagu deeyana in laysoo qabto saas ninka maanta ka jiiftana biri inay ku dhacayso ogaanteeda halahaado sida cadaaladu helno dadka xiran noola soo gudbiyo markaas kuwa umaqana noola soo qabto gabdho waa dhasheen waa idan la dhasheen xanuunka waa dareemi doontii haddaa maanta ka jiifatiin xanuunka adinkan adduunya waa way arki doontiin un marka ummadda soomaaliyeed saasaan ku codsanaa marka baad ma hayo jiraa sala ciidanka booliska Soomaaliyeed ee madaxweynaha Farmaajir Jarrab waxaan u baaqas aan u dirayaa inayna iiga jiifanin ee gabadheeda cadaalad hesho oo sharciga Islaamka lagu ugu qaado aan ka codsanayo oo la soo gudbiyo waa dareemi karaan hooyo sideed bari mid oo filinjeer ugu jiro way dareemi karaan xanuunka ay leedahay marka waxaan ka codsanayaa in la soo gudbiyo aan ka codsana madaxweynaha waxaa wasaaraha inta madaxa oo dhan ka codsana taliyaha ciidanka waxa dhan oo maamulka inay sharciga islaamka ugu soo wareejiyaan ka codsanaya muhurdi kar maha isa karo mid baa meel ugu jir waa dareemi kartaa xanuunka ummadda nabi maxamed ay wuxuu na maqlaa iyo waxna arkayo arintaas ayaa laga seexan dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.